halkani waa deegaanka Tukaraq waxa la saano kaga beegan tahay dhanka bari 70 km magaalada Garoowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa kaga beegan tahay dhanka galbeed abaar 10 km waxa maalmadii 8 koodi bisha 8aad 2018 ay kala wareegeen ciidamada Soomaaliland ciidamada dowlad goboleedka Puntland magaaladan oo ku sugan xaaladii hore haddii ka diwan ayaa waxa subaxnimadii hore saaka booqasho ku tagay saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa military ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Soomaaliland degmadan waxaana ay kulamo kala diwan la qaateen odayaasha deegaankan jeegeen waxaana ku suganahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool socdaalkayga wuxuu daaranaa marka ugu horeysa inaannu sabood galayno ama aan xaaladda ciidanka qaranka ogaano ku sugan yahay talabaadnu wuxuu ahaa inaan la kulanno odayaasha deegaanka Tukaraqeed iyo shacabka degmada iyagana si aan ugu gudbin programyada ama mataqaanaa ii sheeg waxa ay ka dabacsan tahay xukuumadda ama maamulka gobolka degmada Tukaraq iyagana aan u qaadna fariimahoodii iyo baahiyaha ka jira deegaanka si wacan ayaan soo afgaranay kulan wacan baan noo dhacay odayaasha deegaanka ah is afgarad baana dhexmaray waxaan leenahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hawlgalka ballaaran ku yimid halka waxay ahaayeen ciidamo qaran oo waajibaadkii dawladda ha gudinayay waxay ahaayeen ciidamo qaran oo deegaankoodii yimid waxay ahaayeen ciidamo qaran oo dadkoodii yimid ma ahaayeen ciidamo ma taqaanay dal kale galay mana ahaayeen ciidamo ummad kale ku duulay waxaan u nimi kormeer indhayndhayn wadatashi iyo la kulan waayeeladii meesha joogay dadkii deegaanka ahaa dadkii deegaanka ahaa inaannu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan la kulanka saraakiishii amniga meesha joogtay iyo ciidamada iyo kuurgalka hawlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada wuxuuna noogu soo dhammaaday si nabadgelya dhammaan dhinacyada bulshada ee magaalada Tukaraq degmada Tukaraq waannu la kulannay isfahan wanaagsan iyo isafgarad wanaagsanna waannu ku dhammaysanay wixii intaa looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo maamulka Soomaaliland ka dhaqaajinayo isfahan wanaagsanna waanu kala nimi socdaalkayga wuxuu daaranaa inaanu soo xaaladda degmada Tukaraq oo sida la socotaan dhowaan ciidamada Soomaaliland la wareegeen inaanu soo eegno baahiyaheeda dadku waxay qabaan kolley meel laba maamul ku kala wareegood garanaysaa aduu hawlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalay ballan kalan way noo dhimantay haddii lahaydmo waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba inay guul ku dhamaadaan in wax walba nabadgelyo ku dhamaadaan kolley Tukaraq day waxa ka tisan tahay Soomaaliland suganahay aanu imika taaganay waxa weeyaan customkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen gudihiisana waa tii dee aynu imika eegaynay alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax damage iyo wax khasaaro meesha ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro si nabadgelyaba ciidamadu ula wareegeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin annaguna de wasaaradda maaliyaddu maamulka Soomaaliyeed meeshu maamulkeeda maamuliyaddu ka baxo wasaaradda waliyada de sheegata marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani ama custom baa soo degay ama ciidan hanoo deganaado laakiin meel aanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa